war-saxaafadeed ay soo saareen saaxiibada caalamka ayaa waxa ay si aada ugu taageereen doorashooyinka <muchas> ka dhacaya maamul goboleedka puntlana kahor doorashooyinka golayaasha deegaanka ee puntland ee ka dhaceysa shan iyo labaatanka bishan maaj ayaa saaxiibada soomaaliya ee beesha caalamka waxa ay e soo saareen war-saxaafadeed ay ku taageerayaan waxay e shacabka dowlad goboleedka puntland ee xubinta ka ah dowlada federaalk ku bogaadinayaan sida ay uga go-an tahay inay ka mira dhaliyaan himiladooda iyo ballanqaadyadooda dimuqraadiyadeeda saaxiibadu waxay e qireen dadaalada sida gaarka ah uu u bixiyey guddiga kumeelgaarka ee doorashooyinka puntlnd si looga gudbo caqabadaha waaweyna ee horyaala u diyaar garowga dhacdada taariikhiga ah ee doorashada tooska saaxiibadu waxay ku dhiirigelinayaan dhammaan daneeyeyaasha inay gacan ka geystaan xaqiijinta sidii doorashada loogu qaban lahaa jawi nabdon iyo ina wax badan laga qabto su-aalaha ama khilaaf ka imaan kara iyada oo loo marayo wadahadalo iyo hanaanka sharciga ugu dambeyn qoraalka kasoo baxay beesha caalamka ayaa waxaa lagu soo gabagebeeyey saaiibadu waxay rumaysanyihiin in kibrada ay puntland u leedahay doorashooyinka tooska ay wax ka bari karto oo ay dhiirigelin karto fidinta dimuqraadiyada soomaalia oo dhan ee heer kasta oo dowladeed saaxiibada waxay weli ka go-aan tahay taageerada hanaanka dimuqraadiyenta soomaalia ayaa lagu soo gabagabeeyey qoraalkani maamul goboleedka puntland ayaa waxaa golayaasha deegaanka doorashadoodu ay dhaceysa shan iyo labaatanka bishan aan ku guda jirno iyadoo oo khilaafyo aada u baahsan maamul goboleedkaasi ka jiro gaar ahaan سياسيين تم عارض كأي سيادة وصهور جدان سيدا ووحوه دو مدح وينها مامو القبلية سعيد عبد الله الدني وحانا هور مدح وينها سماريا يرز الوزارة وقد ديجان عرين تاوكوك عيا سعيد عبد الله الدني مرين علي نور مارزا سي بي اي تي في مقدشو